سيبتون كسومالي لان ايا نقضي كانوغو سامين تبادان جيسك افريكا همارك اللو ايغو هاول قلاد اي فلينيان وحنا اي دردر جلينكو سامين شاقادو دي داها دبادي ساهيد اي كوغان ايين عيدكاستا او هاليسكو اه قران نمادا اه اي جريتان كجمورية دا سومالي لان محاينو كوغان كارنا هاول قلاد قرصون اي فلينيان يقولها اي كغاري واكوما سيه مشينكا سيردون كسومالي لان وقتي كان حادر كأدب سنولي warbixinteen annaha ayaynu ku soo bandhigayna xarunta sirdoon ee ugu hadalhaynta iyo saameynta badan ayaa waqtigan haadirka ah waxa ay ku taalaa gudaha Soomaaliland iyadoo ku raad joogta cid kasto oo midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeda tani ayaa timi shacabka reer Soomaaliland oo isdhex socday iyo sida oo kale cid lidi ku ah noloshooda iyo nabadgelyadooda oo iyaguna ka dhex qalaabaneysay iyo isbeddelkii ku yimi سردون کا جمهوریه ده سومالی لان او وقتی گان حادر کا آه مردل کسی موقع. مصطفی بعلول و مشین کا کدن بیه گوله او گاری این مده آه سردون کا جمهوریه ده سومالی لان. تلابوین کا او غادین وحا کو کا آها اینو سردون کی هره ای سومالی لان حول گلیو. ایو سید او کره اینو کیانو ای سی گاره او توبران تاسی او کا عاوی مایسا عیدن مده سردون کا آه. inay ku guuleystaan hawlgalladooda qarsoon ee ay ka fulinayaan guud ahaan bagayiga Soomaaliland Mustafa Bacalul oo ah taliyaha sirdoonka jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo NIA ayaa intii uu xilkan hayay oo aan muddo badan ahayn waxa uu gaaray talaabooyin wax ku ool ah waxana magaalooyinka waaweyn iyo sida oo kale degmooyinka ka dhex qalaabeen jiray markii hore huwanta magaalada Las Caano iyo shakhsiyaad liddi dadku ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaankeeda ay waddanka keensadeen kuwaasi oo lagu siiyo lacag tiro badan si ay xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliland si taaka ugu la wadaagaan cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka iyo nabadgelyada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee mashruucaasi ayaa soo gebigabay markii taliyaha sirdoonka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay Mustafa Bacalul oo waqtigan xaadirka ah guulo wax ku ool ah ku tallaabsaday tallaabadii ugu horreysay ee aan fariirka gelisay indhaha caalamka iyo geyiga Soomaalida ayaa ahay markii uu ay si gaar ah u tababaran oo laga soo waariday wadamada shisheeye kala soo digay ee reportka Ciigaal International ee ku yaala magaalada Hargeysa shacabka iyo dad kale oo badan ayaana waxa ay isweydiinayeen eedatani maxay ka qabanaysaa sirdoonka hase yeeshee shakhsi khibrad u leh sirdoonnimada iyo shaqada loo igmaday ayuu u muuqdaa waxana uu isla markiiba gaaray guulo kale oo wax ku ool ah iyo ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay ku guuleystaan hawlgalloonkii ugu dambeeyayna waxa ay ku qabteen 18 gaari oo lidi ku ah jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo magaalooyinka waaweyn dhexra baasay ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay noqdeen intii uu Mustar Bacalul la wareegay maamulkooda kuwa ugu saameynta iyo hadalhaynta badan geyiga Soomaaliland